daawada ku soo dhawow barnaamijka Faydhowr oo aan uga hadli doono arrimo ku saabsan isku furanka waxaana marti noogu ah Dr. Zahra Cawad Warsame oo kamid ah dhaqaatiirta ku takhasusay cudurrada haweenka ugu horeen ku soo dhawow Mustaqbal TV iyo barnaamijkan Faydhowr oo aad martida ku tahay waan mahadsantahay Nasriin TV-ga Mustaqbal muxuu ahaay programkan aad baa loogu baahan waa tahay waxaan ku guda jirnaa sida aad ogtahay toddobaadkii isku furanka oo mushkilad badan bulshada qayb ahaan dumarkeena ku hayo marka aad horta tafaasiil naga siiso ama qeexitaan ama wuxuu yahay isku furanka si ay dadku u fahmaan waxa laga yaabaa dadka qaar inaysan fahamsaneyn faham guud ka haysan soo dhaw okay mahadsantahay horta isku furanku waxa loo yaqaanaa medical terminology ahaan VVF ama fistula haddii la soo gaabiyo terminology-gana macnihiisu waxa weeyaan kaadihaysta fascicle oo loo yaqaano kaadihaysta vaginaha iyo fistula يعني fistula waa dalool marka waa communication ka dhaxaya maxay kaadihaysta iyo vaginaha oo isku furmay marka kaadihaystu badana gidaarkeedu waxa weeyaan gidaar kamida oo gudaha abaa jira iyo gidaar banaanka oo dhinaca vaginaha soo jira sidoo kale xagga oo maaragtay saxarada waxa ku wareegsan meesha mulawadka waxa gidaar gudaha ah oo dhinaca mulawadka ah iyo gidaar banaanka ah oo dhinaca vaginaha ah marka labadaas xubnood ee waliba aad ugu dhow meesha ilmuhu ka soo marayo haddii uu ku dhaco dilaac ama ay furanto ama dalooshanto waxa communication sameynaya kaadihaystii iyo vaginahi marka sida kaliya kaadi ku soo baxaysa waxa weey inay soo marto vaginaha taas marka waxa weeyaan waxaan dhahnaa fascicle vaginal fistula waa is communication ka dhex maray kaadihaysta iyo vaginaha oo isu furmay haddii iyadoo sidoo kale isu furanku wuxuu ku dhacaa dhinaca saxarada sidoo kale gidaarkii mulawadka dhinaca vaginaha jiray baa isna dilaaci kara kaas marka wuxuu isu furayaa saxaradii inay dhinaca vaginaha soo marto marka labadaas terminology waa loo yaqaanaa isfuranka waa tahay marka isku furankaas oo kale ama fistulahaas waxyaabaha sababa maxaa qayb ka ah number 1 horta waxyaabo badan ba isku xiran marka laga hadlayo fistula ma ahan wax oo maaragtay medical kaliya ah oo maaragtay oo khuseeya muxuu ahaayay ilmahaas pathway horta meesha waa meesha ilmuhu soo marayay maadaama ay tahay meel ilmuhu soo marayay soft tissue-gan oo ah tissue-ga jilicsan oo maaragtay ilmuhu madaxa uu saari karo ama madaxa ku hayo marka ilmuhu dhalanayo ama uu kafka ku daaho waxa weeyaan waa kaadihaysta waxa u dhow xididay leedahay kaadihaysto maadaama ay xidido leedahay ilmihii madaxiisii oo muddo badan ku cadaadinayay meeshii uu soo mari lahaa waxa u bannaan xididadii buu ka goynayaa kaadihaysti markay xididadu ka go-aan oo madaxii pressurkii ilmaha dartiisa ay keentay waxay noqonaysaa meesha marka ay dhiig gaaraynin ischemic bay noqonaysaa ischemia macna meel aan dhiig gaaraynin weeyaan way fududahay marka meeshaas inay go'do ama ay dilaacdo ama ay furanto sidoo kale dhinaca saxarada muxuu ahaay haddii uu cadaadinayay marka ilmaha sida uu soo galay madaxa iyo meesha uu markaas tissue-ga uu madaxa kula dhigan yahay haddii ay tahay nerve mararka qaarkood dhaawaca gaadha ma aha kaliya maaragtay isu furan mararka qaarkood isu furanka waxaa la socda food drop waxaan dhahno lugta hooyada tuuraysa waxa gaaray waxa weeyaan nerve oo dhinacaas mara ciriirkii badnaa ee madaxa ku hayay buu nerfihii u gooyay maamooyin qaarkood curyaan bay noqdaan isku furankii ku dhacay laakiin lugaha dambe inay ka shaqaysiin kareen waxa keenay waxa weeyaan nervaha kan oo maaragtay lambarka la dhaho L5 waliba specifically hadii loo fiiriyo nervahaas bay ciriirigii ilmaha uu saarnaa marka waxay keenaysaa hadhowto inay ay ka dareemi maydo lugaha waxba ama lugta ay tuurto sida food drop aan dhahno marka xanuunka kani maxaaladda tani waxay ka timi dhibaatooyin badan oo isbiirsaday maxaa keenay in ay waxani dhacaan
ma aha keliya hooyada kafkeeda inuu yar yahay waxa keena gabadha yar oo da'da yar loo guurinayo gabadha yar marka ay iyadoo yar nin lagu daro waxay u badan yihiin dadkaasi badanaa kasoo jeedaan dad oo maaragtay dhaqaale ahaan hooseeya taas waxay keenaysaa barbaarkii gabadha uu hooseeyaa macnaha nafaqadii ay cuni lahayd nutritionkeedii kormadeedii inay ka hooseyso da'deeda gabadh la mid ah da'daasa iyadoo saas ah ba haddana waxaa loogu sii daray in dhaqso loo guuriyey culayskaas marka wuxuu keenay lafihii oo la rabay inay koraan ama belvigii oo la rabay inuu koro ama uu kala baxo ama sidii la rabay inuu u koro aan gaadhin baa gabadhii culays la saaray oo uur yeelatay uurka marka dabcan meesha tani waa pathway meel oo loogu talagalay inuu wax soo maraan ilmihii kormadiisu isagu ma ku xirna inuu weyn yahay inuu yar yahay waxa muhiim ah inay negotiation dhex maro okay meeshuu soo marayo inay u fududahay fudaydkaas inuu cidhiiri jirin haddii cidhiiri imaado ilmahaasi madaxiisa sidii isu yareyn lahaa ama isu waxaynayana isu yani iskuusi lahaa buu samaynayaa inuu soo maro badanaa marka ay saasi dhacdo oo kafkii uu yar yahay gabadha yar badanaana caseskaani waa contracted pelvis baan dhahnaa pelvigu waa isu dhow yahay ilaa xad yani maybe xitaa markaad wiisateynaysid inaadan labadaada farood xitaa ayna mari karaynin yani waxaynu ka hadlaynaa madax ilmo laba gacmood la isu geeyay inuu soo maro meeshaas marka size-kaas ma soo mari karo waan la ogaan karaa yani haddii oo gabadha dhakhtar loo geeyo dhakhtarku wuu ogaan karaa marka belviga laftarkiisa kafka waxaa loo qaybiyaa inuu contracted yahay yani aada u yar yahay ilaa xad kaasi mustaxiil qofkaas inuu hoos ka dhalo waana dadka u badan ee fistula ugu dhaco oo isku xoog ahaan loo adeegsado marka lagu dayo inay caadi u dhasho ama borderline inuu kafku yahay meel dhexe oo yani mana aha waasic oo sidii laga rabay ma gaadhin halkana ma aha waa dhexdhexaad borderline marka borderline pelvis isaga negotiation ilmahay ku xiran tahay haddii uu dhakhtarku arko inuu ilmahan yar yahay waxa laga yaabaa inuu dhaho wuu soo mari karaa doctoraysa marka ay caruurta ay xaaladaha noocaas oo kale ay ku dhashaan oo tusaale kale hooyadii oo fistula ama isku furanka ku dhacay cunuga ku dhasho saameyn caafimaad dhalashadiisa ma ku yeelataa maskaxiyan iyo qaabkiisaba horta ilmaha marka ay sababayo fistula uu keenayo oo ilmaha fistulada ka soo baxa oo soo mara meeshaas markuu uu pressureki saaray kaada haysti ama meeshii malawadka uu ciriiriyey uu dalooliyey ilmahaas maba noolaan karaba ma noolaado most of the time way dhintaan iyagoo meeday soo baxaan waxa keenaya waxa weeyaan already meeshii ciriiri baa jira ilmihii dhiiggii maskaxda gaadhayay baa ku yaraanaya obstructed waaye meeshii way adag tahay meel wax soo mari karaan ma aha wuu ciriirsaday wuxuu dhib u geystay inay maaragtay tishugii u dhawaa agagaarkiisa oo dhan xubnihii buu dhaawac u geystay oo dhan buu dhaawac u geystay markuu u geystay isagii maskaxdiisii way supply gareyn kari weyday dhiig fiican way gaadhsiin kari weyday sidaas la ajligeeda wuu dhintay markuu dhinto maskaxdu isku dhacaysaa madaxu markuu ilmuhu madaxiisu isku dhacan biyuu noqonaya liquefaction waa dhimashada isbedelada ku dhaca qofka bini aadanka markay biyo noqdaan wuu soo siibtaa marka waxyaabaha keena inuu dhasho markii uu dhaawacii geystay kadib waxa weeyaan waa already maruu dhintay uu meyd yahay oo biyo ay noqotay maskaxdii markaas uu soo siiban karaa marka way loo gaarsiinaya ilaa xadkaas horta marka la leeyahay fistula hooyooyinka badankooda ku dhacda maaragtay maxaa la dhahaa foosha ku adkaato ama obstructed labor uu ku dhaco yani fool adkaatay ay ku dhacdo majority ama minkaa dilaaca ama dhiig baa ku furta dhiigbax bay u dhintaan muxuu ahaye daryeelkii la rabay haddii waayaan waxaa laga yaabaa inay u dhintaan badanaa laakiin waxaa la oran karaa hooyada oo fistulaha ku dhaco waa survivor waa qof ka soo badbaaday
dhimashadii ku dhici lahayd uu sabab u noqday ilmahaas oo dhalinaya waqtigaas marka hooyada hadduunaba markaas dhaawac u geysanin oo minkii dilaacin ama xubno kale oo kale waaweyn una dhaawac u geysan ilmuhu ama dhiigbax una ku ridin hooyada ka soo baxda oo fistulada ku dhacda waa complicationka labaad oo maaragtay survivor weeyaan waa qof ka soo badbaaday laakiin badbaadadaas dabcan waxay tahay meel xun bay keenaysaa oo maaragtay marka dhacdooyinkan oo kale inta badan waxa ay qabsadaan haweenka iyagu miyiga jooga meelaha magaalada ka baxsan sida xogaha isbitaalada qaar laga helayaba ay muujinayaan inkastoo wadanka hadda lagu daaweeyo marka sanado badan loo fiiriyo oo ay yareed sida lagu daaweeyo iyaga naftirkooda ma helitaan la'aanta caafimaad ayaa keenaysa inay nugul u ahaadaan haweenka baadiyaha ku nool baadiyaha dhibaatada keenaysa waxa weeye horta waxani waa wax isku xiran system caafimaad bay u baahan tahay hooyadu marka ay foosho ay qabato hor baadiyaha dabcan gabdhaha yaryar dhaqsaa loo guuriyaa oo way uga nugushahay gabadha yar ee baadiyaha joogta marka ay madaxeedu kacoba waxaa la oranayaa ha loo guuriyo inkastoo ay sheekadaasi hadda yani magaaladaba xitaa ama tuulooyinka ay saameysay marka early marriage kaasi number 1 factorka ugu weyn weeyaan oo qofkii on jirkiisii wali maaragtay una qaan gaadhinin xubnihiisii una qaan gaadhin baa waxa la gelinayaa barnaamij oo maaragtay ka weyn kormadiisana aynu u diyaarsanayn tan kale waxay ugu badan tahay baadiyaha transportka qofka macnaha markii oo baadiya ku dhashay gaadiid intuu heli karo oo hospital ka aadaya ama facility uu dhaqsaa ugu gaadhayo waqti bay qaadanaysaa waxa laga yaabaa 8 saacadood jidka inay kusii jirto hooyadii oo ilmihii madaxii saas ugu hayo ka horna 2 cisho horena ay fuulinaysay waxa weeyaan waa khatar tan kale saameynta u badan ay ku leedahay magaalooyinka meelaha oo hospitaaladu ay ku yar yihiin ama maaragtay umulse dhaqameedku ay ku badan yihiin inay xaaladahaasi ka dhacaan waxa weeyaan qofka kan training fiican male ma yaqaano goorta emergency ay tahay xaaladdu ay adag tahay ilmihii already wuxuu sameynayaa marka uu meesha ay cariiri ku soo galo isbedelo waxa imaanaya madaxa biyo soo galayaan barar marka kabut molding waxyaabo magacyo gaar ah loo yaqaan madaxii baa soo bararay qofka mulisada oo practicalka ah oo wax soo baratay way garanaysaa inay calaamadahan madaxo markuu lafihiisa isu galeen oo istaabteen oo madaxii soo kuusmay macnaha wuxuu ku sheegayaa dhinacan cidhid baa iga haysta dhinacan cidhid baa iga haysta waa meesha madaxu ilmaha dilaaca maaragtay markay dhashaan meesha yani naturally ilaahay u sameeyay suujarka meesha iska galaan maskaxdu maaragtay madaxu marka ay soo kuusmaan waxay ku sheegayaan inaa cidhidi aan ku jiro marka umulisadii garan weydaa dabcan taasi dhib bay keenaysaa marka umulisooyin dhaqameedka halkaas ku badan laftirkoodu rool caqabad kale ay noqonaysaa oo qofkii dhaqso ma refer garaynayso meeshii laga rabay uma gudbinayso oo degdeg looga badbaadinayo gudniinka xiriir ma la leedahay nooc ka mid ah gudniinka number 1 uu ka yahay sababtoo ah iyada oo kafkii yar yahay baa xitaa haddii uu rabay inuu meeshii ilmihii soo maro tishugii banaanka ahaa baa meeshii baa isku xiriirsan haddana dabcan wax badan gudniinku wax badan buu meeshaas uu ka dheelaa marka gabadha oo ay gudan tahay ama fircooni ama sunni waa isku mid labada aniga kulley saan u arko meeshii la xidhay oo ilaahay ugu talagalay inay furnaato waxay keenaysaa caqabad kale because iyada oo caadi ahaan kafkeedu u yar yahay waxaanu ka hadlaynaa waa lafo kafka markaynu ka hadlayno oo xagga dambe iyo xagga hore iyo kullu waxa ka jira lafo miskaha dhinacyada ka xiga laftan oo maaragtay shuunka ku beegan oo xagga hore ka jirta iyo min lafta uu dhamaadka dhabarka ay ku dhamaato oo xagga dambe ka jirta marka waxaas oo dhan oo maaragtay meeshii soo mari lahaayeen haddii halkaas ciriir ka jiro waxa u sii siyaadinaya meeshii kale u soo bixi lahaayeen inuu ay sii xiran tahay haddana marka dabcan gudniinku iyada laftirkeedu caqabad weyn bay noqonaysaa because gabadha laftirkeeda marka ay gudan tahay waa in haddana lasii jarjaraa xilmiga dhalmada waa in kor loo furaa dhinac loo jaraa macnaha waxay keenaysaa hadhowto dhiigbax meeshii la jaraabo dabcan dhiigbax buu keenayaa marka taas waa dhimasho way u fududaynaysaa doctoresa Zahra markaad fiiriso kaysaska la xiriir fistulaha ama isku furanka ee isbitaalada la keenayo ma yaraan baa muuqanaysa
mase heerkii la joogay in la taagan yahay hadduu isbedel jiro se maxaa loo sababeyn karaa walahi waxaan isleeyahay caseska dad badan baan awoodin inay keenaan qofka awooda inuu ilmihiisa soo qaado already waad ogtahay marka ay waxaani dhacaan waxaa imaanaya burbur family yani socially labadii reerood maaragtay ilmahan ay maaragtay isqabay ama familygii cilaaqada isku darsaday baa waxaa ka dhex gadanaya maaragtay dhibaatooyin bay keenaysaa khilaafku wuxuu noqonayaa dhaawac baa gabadh yareed loo geystay ilmihii baana u geystay ilmihii waa dhintay marka meeshaas waxaa ka imaanaya tacsi badan baa jirta dhaawac badan baa jira khilaaf baa wuxuu ku imaanayaa hal la qaado iyaan la qaadin okay dadka aan awoodin baa ka badan dadka awooda inta aan awoodini waxay ku qasban yihiin gabadh yareed in meel yar loo sameeyo ay la geeyo marka halkaasay waxay ku ahaanaysaa ku karantiinaynaysaa dabcan badanaan saad ogtahay relationshipka oo maaragtay fistulada ay keento ama ka imaada maaragtay ilmahaas fistulahu markuu dhaco hooyadaas waa la cunsuriyeeyaa waa la furayaa muxuu ahaayey hadhowtana dhibaatadii ama culayskii wuxuu fuulayaa reerkii ay gabadhu ka dhalatay taas marka waxay keenaysaa inay dadku hadday sabool ahaayeen markoodii hore ayna awoodin inay gabadha keenaan laakiin haddii matalan ay jiraan wax maaragtay programmo oo loo hay-ado matalan ay fangarayso waxyaabahaas in lasoo kaxeeyo gabdhahaas oo transport loo sameeyo oo la keeno oo campaign massive ah loo sameeyo oo la repair gareeyo way fududaanaysaa laakiin run ahaantii inta imaata waa in yar oo dee soo kaliftay oo maaragtay awoodooduna aada u yar tahay markay magaalada imaadaanna waxaa laga yaabaa campaignki waqtigii oo repairka la sameynayay inayna yani inayna imaanin maaragtay oo waqti 3 bilooda ka harsan tahay marka probably waxaa loo baahan yahay campaignadaas oo maaragtay lagu caawinayo dadka noocaas oo kale ah saboolka ah in marka horeba lagaga bilaabo wacyigelin dhinacaas ah oo loo sheego waxaan wax laga hortagi karo weeyaan haddii la dhaho gabdhaha yar ilaa intay ka qaangaarayaan ama inta ay maaragtay ka garaadsanayaan ama jirkooda uu korayo ha loo kaadiyo oo niyaan loo guurinin waxyaabaha ugu muhiimsan ee tallaabooyinka oo maaragtay dib u dhigi kartaa laga yaabaa inay noqdaan inay iyo in gabadha la nafaqeeyo oo cunto la siiyo intaan xitaa loo guurinin dhaqan baa jira yani muxuu ahaay wadanada kale ka jira baa jira in gabadha cunto la siiyo la koriyo la sii diyaariyo macnaha la sii nafaqeeyo nafteedu ha korto laakiin gabadh yar oo aan iyadoo dhan isqaadi karin oo caata ah oo tissue lahayn waxa weeyaan dhaawac loo geysanayo hadhowtana leeyahay gurigaas halkaas reer ka fogow ileen kaadidii iyo wixii baa soo uraya iska soconaya aakhirkana heli weyda servicekii loo rabay ama meeshii la tuli waayo kaadidaas laftarkeeda imaanaysa dhaawac badan bay u geysanaysaa meelahay taabato way gubaysaa iyadoo dhan meesha dhan waxay noqonaysaa meel gubatay oo kale waxa kuma sii dheeraa infectionka ku dhacaya oo kaadida ka imaanaya darteeda duqsiga yacni nadaafadda hygiene-ka waxyaabo badan baa jira iyaga laftarkoodii baa waxaa ku dhacaysa nafsiyan maskaxiyan shakhsiyan aniga waxaa arkay hal gabadha oo gaalkacyo laga keenay muxuu ahaayey waxay ahayd gabadh aada u yar sidaan kuu sheegayo all featureskaas caatadaas maaragtay gabadh yar oo jismaaniyan aan korin bay ahayd waxaa ku dhacday fistula reerkooda markaa keenay oo lasoo cararay iyadoo weli fresh ah markii la keenay gabadh yareed waxaa dhacday muxuu ahaay dawooyin infection badan baa jiray waa la daweeyey waan daweynay infectionkii wixii marka laga daweeyey dhiig yari badan baa jirtay dhiig baa lagu shubay marka yacni qofka horta bal ka baxo waxaan kaleba jidhkiisa difaaciisa uu la dagaalami karaa ama uu kabi karaa haddii marka ugu horeysaba uu helo waxyaabaha ugu muhiimsan oo naftiisa horta caawisa qofkii wuxuu isku dayayaa inuuna biyo cabin because wuxuu ka baqayaa kaadida imaanaysa so wuxuu ku dhacaysa qaleyl jidhkiisa qalalaya muxuu ahaayey keliyihii bay saameyn ku yeelanaysaa because xitaa dhaawaca laftarkiisu meesha uu ka dhacaa
waxay ku xidhan tahay ilaa intee u jiraa meesha kaadi haysta soo qaada kaliya ka soo baxda marka qaarkood taasaa laga yaabaa inay dhaawac u geysato ureterka waxaa laga yaabaa inay dhaawac u geysato kaliyaha infectionkii ku noqdo oo hadhowta qofka kaliyihii shaqadii kabaan marka muhiim weeyaan waxyaabaha ugu muhiimsan oo tallaabooyinka san ku sheegay looga hortagi kara wacyigelintaas iyo in kaadi marka gabadha yari ay ku daahdo ilmuhu kafka uu ku daahaba ama madaxiisa soo buurto ama yuu soo buuranin hadiiba kafka ilmuhu ku daaho in umulsadu kaadi ay geliso katitarkaasi aad buu ugu fiican yahay marmarka qaarkood waxaa dhacda intuu dhaawacu dhaco ba waxa laga yaabaa inay meeshii isqabsato dib isu qabsato because katitarka ku jiraya katitarka marka la geliyo waxa lagu dhaafayaa 2 isbuuc marka qaarkood 3 isbuuc bay qaadataa 2 isbuuc katitarka waa la bedelayaa mid kale loo gelinayaa laakiin macnaha waxa loogu talagalay hadii lacala waxa la nasinayaa kaadi haysta ma rabo inay shaqeyso because already xididadeedii baa meel baa dhaawacantay xubintu marka ay nasato oo waxay bilaabaysaa jirku wuxuu bilaabaa inuu isu yeedho mesela dhiig halkana xanuun ka jiraaye dhiig kale hala is support gareeyo isaga kaad haysta dhiig badan la siinayaa kadibna waxa laga yaabaa inayna dalooshamin marka waxyaabaha ugu muhiimsan oo la sameyn karo oo u maleynaya in meel kasta laga heli karo in katitarkaas loo geliyo 2 isbuuc lagu dhaafo si ay kaad haysto u nasato kadibna hadhowta laga saaro sidoo kale waxyaabaha oo la sameyn karo mesela xagaas aan lagu sameyn karo meelaha ay joogaan gabdhahaasi sits bath waxaan dhahno cusbo biyo diiran lagu shubayaa way ku fadhiisanaysaa xitaa iyadoo katitarkeedu ku jiro markay hooyadu dhasho taasi muhiim bay u tahay because germskay ka dilaysaa ma aha in lagu dhaqayo kaliya lagu fadhiisanayo nus saac ay ku fadhinayso taas waxay ka dilaysaa germskii waxay ka dilaysaa because waxa laga yaabaa inay access u lahayn antibiotic qaataan xanuun baabiye helaan waxyaabahaas macnaha inuu qofkiina cunto fiican helo xitaa waqtigaas oo ay fistuladu ay dhacdo hadii ay nutrition fiican hesho biyo ay cabto katitarkii loo geliyo waxa laga yaabaa inay meeshii ay isqabsato ma garatay ilaa iyo 6 weeks baa mararka qaarkood lagu dhaafaa katitarka si ay maaragtay waxa laga yaabaa fistula yar inay tahay isla meeshii ay isqabsato ayna u baahan in la tolo laakiin dabcan hadii ay fistulada kala qaybsanta waxay noqotaa 1 to 1.5 cm hadii ay tahay daloolku waxa la oran karaa way yar tahay hadii ay moderate tahay ama dhexdhexaad ay tahay waxa la oran karaa 2 cm hal iyo bar ilaa 2 cm wixii 3 ka badanna way weyn tahay 3 cm inta dilaacday ama jirkaas go'day si ay marka u soo maraan kaad haysto wali waxaad naga daawanaysaan mustaqbal TV doctorayso waan iska soo gabagabaynaynaa barnaamijkan fayadhowr caafimaadka ugu dambeyntii maadaama aad noo sheegtay qaabka loo daaweeyo qofka markuu marxaladda noocaas oo kale qaabilo tan ku aadan saameynta qoyska oo kale ragga iyaga laga yaabaa in dumarku marka ay xaaladahaas oo kale ay galaan oo kale in uu furo ama qoyskii burburo maxaa tala caafimaad u sheegi lahayd hadii ay idin imaadaan haween dhibaatadaas haysato ma siisaan talooyin caafimaad waa mahadsantahay Nasriin arintaas aad bay horta muhiim u tahay sida aad u sheegay sideen u sheegnay hadda waxani waa wax dhibaato weyn oo maaragtay qofka bini aadanka noloshiisa oo dhan saameynaysa maskaxiyan jismaaniyan si kastay u saameysay socially hatta dadku waxa laga yaabaa inay ka fogaadaan qofkaas oo maaragtay laga carargo urti kaada cidina uma adkeysan karto marka waxa loo baahan yahay in la iskaashado macnaha dhaawaca kale ay u sii geysan karto aan ka ilaawi waxa kamid ah meeshii hadii la tolo oo mesela hadda gabadhii qalliin baa loo sameeyay qalliinka mararka qaarkood laguma guuleysto waxa dhacda in meeshii la tolo haddana ay soo noqoto fistuladii mar kale fistuladii markii lagu sameeyo dumar waxaan arkay fistula laga repair gareeyay oo doonaya inay hoos ka dhalaan mamnuuc bataatan ma dhici karto inay hoos ka dhasho because hadiiba ay ka soo badbaaday ba alxamdulillah
oo yacni survivor intay noqotay oo haday dhimasho ka soo badbaaday oo niri bilowgaba inay u dhintaan baa laga yaabaa dhimasho ka soo badbaaday survivor waxay ku noqotay fistula iyadoo fistula ah bay haddana survivor tahay saasay tahay oo soo badbaaday way haddana markay uurka kala qaado waxay rabtaa inay caadi u dhasho macquul ma noqonayso waa qaliin waana sida ugu dhaqsaha badan iyadoon foolanin bay qoftaas la qalayaa waxaan ka hadlaynaa dumarka oo ka soo badbaaday fistulaha marka ay lacala si uusan mar kale ugu dhicinin tan kale waxa dhacaysa meeshii marka la tolay oo la repair gareeyay meeshii way yaraanaysaa vagina way yaraanaya taas darteeda keenaysa inayna hoos ka dhali kareen macnaha waxa u sii dheer iyadoo balfigeedii yar yahay ba haddana meeshii sii yaraatay waxyaabaha oo maaragtay dhibaatooyin kale hadhowta ku keenaya aynu mar kale insha Allah ka hadli doono baa kamid ah maaragtay marka xaaladda tani waxay u baahan tahay iskaashi badan oo community-ga dumarka saameyntu waxay ku dhacaysaa dhibaatadu waa dumar baa laga rabaa iyo ragba in ay u campaign gareeyaan inay waxyaabahan oo kale ayna dhicin casriga kan aynu hadda joogno because adduunkii way yar yihiin waxa laga yaabaa wadanadaas kale Afrika inay ka dhacaan iyagaba laakiin way yaraadeen waxay ku soo ekaadeen nambaro mucayan oo aad u yar sababtoo wacyigelintii baa badatay marka wacyigelintaas in la badiyo in waalidka loo sheego la dhaho gabdhiina saasoo kale stories sharing yani maaragtay qof bini aadan marka ay dib ku dhacdo waxa fiican inuu ka sheekeeyo dhibaatadii uu la kulmay iyo sidoo uu la kulmay iyo sidoo moodayay iyo siday noqotay iyo sidoo uga soo badbaaday haddii storieskaas lala share gareeyo dadka waxaan u maleynayaa gabdho yaryar oo badan oo markaas ku dhiiraneyd inay dhaqso guursadaan iyagoo yaryar waxaa laga yaabaa inay dib u hakan lahaayeen oo odhan lahaayeen ma rabo inaan heblaayo oo kale aan noqdo oo waxaas dhaawacaasi i gaadho storytelling in laga sameeyo oo success stories dadkii ku guuleystay inay haddana uur kale u qaadeen haddana laakiin in loo sheego iyagana laftirkooda la dhaho maaragtay caadi ma dhali kartaan qaliin baa tihiin oo elective ah aan sugin yani foolba ayna sugeenin aad baan kugu mahadcelinayaa Doctoresa Zahra waxayna marti ku ahayd barnaamijka Fayadhowr oo aan uga hadlaynay isku furanka iyo sida lagu daaweyn karo maadaama toddobaadka isku furanka lagu guda jiro waa maamulaha isbitaalka Al-Zahra Zahra Cawad Warsame barnaamijkan ayay u warramaysaa idinku soo cod ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka barnaamijkeena sidaas iyo